أنو إحنا من السنة هاي وحلا رادو خمريعة بيوحاسي إناني تشرين إنه قرشاء هيد بانو من السنة هاي وايو وحن كو شيغي دي خمريعة كون نعول باتشوغا كو هالغين تخمري كعبان انت حقا تغان محيحة بدو قسو ردي وايا وايو دي ديغان كو ما هاي ساقو ميشا مركا مر هدانو ديغان كو هاي ندي وحو دونو اسكوران كرا لكن هدي وليها وليها عيدان كماشا لغا قادو أنا يقول إذا تعلم عيدك لقى قادم إيش؟ وايو عيدك هدي لقى قادم. ده كويس وده قرنية وده سوده قرنية. واحد كلا قفصنا يعني واحد كلا قادم يعني وقرنية. قبل خلينا عدي له هذا مكوه رأس مركا. وي دكان ما هبط شكتي. حلو بس دكان وانا وجاه ما قبيل هم بلا دكان كمها. إن وحوصوا هو رأس وحضر مش الدجا. حضر راح يكاد سنتك قبل الصول. يقول بدنا توجه سنة بطل. نبضنا واحد قالي ويان. سي لوغو بربريا واسي سهلن لكن سيده لوغو سو دساوي ادقت حلبان عبد الكريم معاد او كميده حلبانده غلها وكيلده ايه سومالي لان لغا سو دورتي غوبلكا سناغ waxaa uu ka hadlay xaaladaha maalmihii u dambeeyay ba ka tagnaa gobolka sanaag gaar ahaan magaalada ceyrigaabo waxa uu ugu baaqay shacabka reer saraagin ilaashada nabadgelyada ay ku wada nool yihiin isagoona sidoo kale si aad ugu jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeeray madaxweyne kuxigeenka Puntland Ahmed Karash waxaana uu sheegay madaxweyne kuxigeenka Puntland uu colaad dhexdhigaayo dadka ehelka ah ee ku nool gobolka Sanaag horta su'aasha aad weydiisay Sanaag waxa u dana waa nabad weeyaan gobolka waxa weey guud ahaan waa nabad san ku ogahay imika waxa looga baahan yahayna waa nabad niman ku furdoonayaan ku rarin baaleerada Soomaalidu tirahdaa dadka deegaankaas iyaga ay dantu ka dhaxaysa iyaga meel ku wada nool iyaga meel wada jooga marka nabadooda inay ilaashadaan nool badanta ugu jirsan nabad nabaduna waa wax qaali ah weeyaan si lagu burburiyo waa si sahlan laakiin sida lagu soo dhisaa way adag tahay marka waxa weeye waxaan kula talinayaa inay nabadooda adkeystaan amnigana iska kaashadaan deecidi iyadu ujeedo kala leena way iska soo bixi doontaa diil hayraado arinta gobolka Sanaag waxa ka hadlay madaxweynaha oo sheegay in Soomaaliland arqaladeen soo nabada gobolka Sanaag bal hadalka madaxweynu kuxigeenka Puntland ee ku saabsan nabadgelyada iyo deganaanshaha shacabka gobolka Sanaag sidoo kale muuqda ortodii arinka nabadgelyada si weyn asmaan uga soo hadlay laakiin haddii ugu weydiiso su'aasha ah madaxweyne kuxigeenka Puntland ba ka hadlay arinta Sanaag qofku wuu iska hadli karaa inaad hadasho wax macna ah ay sameeyneysa ma jirto waayo sababtoo ah anigu waxaan u arkaa madaxweynaha Puntland inuu arqalad uu la doonayo gobolka Sanaag waayo deegaanku ma aha isagu meesha marka mar hadaanu deegaanku ahayna de wuxuu doon isku oran kara laakiin hadii uu leeyahay ciidanka meesha laga qaado anaga qudhayda jacayl ciidanka laga qaado meesha waayo ciidanka hadii laga qaado dadku is wada garanayaan wada wada garanayaan waxa kala qabsanayaan iyo waxa kala qaadanayaan way garanayaan marka anuu waxna aaminsanahay dowladnimadu waa wax kaliya ee dadkani ku horumareen ay ku dhismeen dii dowladnimadu meesha laga saarana tii shalay jir jirtay un baa imanaysa dii la heerado gobolkana cidii lahayd ma ku hareysa marka way deegaan ma habad sheegtay xilibaan sidee deegaan aan ugu ahay ma qabiil ahaan baad leedahay deegaan kuma aha qabiil ahaan ha jifadiisa uu yahay isagu reer Sanaag ama reer Ceyrigaabo ma aha waxa uu soo horeeyay waa xudur meeshu deegaa xudur waxa ka tirsan tahay gobolka Sool marka waxa weeyaan wuxuu ka sheegaa waa nin uun de arimo kale ka taliyay marka waxa uu dadka dantooda iyo marxaladaha dadkan wada degan iyo nabadgelyada ay ku wada nool yihiin waxaanu isagu waan u qaban karin ama waxaanu wax leen imaan ku rarido imaan ku furi doonayaan ku rarin waxaanu u qaban karin inuu maartay ama dhibaato xigeliyo dad wada yaala oo is dhalay oo ehel oo qaraabo ah inuu mar baa yiraahdo Soomaaliland baa arqalad ku soo ah Soomaaliland 27 sanadood bay ka tilinaysay degmada gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceyrigaabo imika ay arintani ka taagan tahay inta ay ka tilinaysay ciidanka Soomaaliland u dhex joogay maalin kamu tagin marka ciidanka laga qaado macna kale uu u jeedaa arintu saan u arko anigu macnaha uu de u jeedana doos ka soo bixi doonta hadii la heerado anigu waxaan aaminsanahay wax la yiraado khamri cabiyo xasi inaanay jirin in qorsho ahayd baan anigu aaminsanahay waayo waxaan ku sheegayaa de khamri cab ku nac walba jooga ku halka inta khamri cab aan inta xaq tagan maxay xabad uga soo ridi wayeen marka waxa weeye wax khamri cab leedahay ma jiro khamri cab wax leedahay oo aqligiisu u jooga Soomaalidu ma taqaana qofka du khamri cab inuu qof walaal yahay laakiin qofka khamri cab waa qofka aqli badan xilibaan maalmihii dambeeyay Soomaaliland waxa si weyn looga hadalaya arinta ku saabsan dhulka danta guud oo si weyn dawladdu iibinayso bal aragtida ku saabsan dhulka danta guud la iibinayo xayt ni horto danta guud anigu dan guud baa wax dhaysan lahayn waxa la kala iibsanay in koon garan waayo wax soo habsamay oo umalaynay inay yihiin dan guud de waxaan mooday in bar hor lagu kala tagay
marka deynta guud in la ilaaliyo waa waajib dadka waxay wixii umada ka dhaxeeya in la ixtiraamo oo sidoo loo daayo wax wanaagsan weeyaan linka police ka xafad kamid ay u badanyihiin askartu ayaa dadka xoog laga garraya dhiladooda maalmiidu ay taagnay dadka danyarta aad u cabanaya bal in askarti dhulkii deynta guud ee deganaayeen laga raro maxay macnaheedu noocay samaynaysa horta niyo hoow anigu wax badan kalama socdo waan arkay in dad badan oo ka cabanaya in dhul la iibinayo oo dhul laga iibsaday hadii ay jirto deecida dhulka iibinaysa waxaan kula talinaynaa in umada dhulkooda u deeso aan kula talinaynaa hadii ay tahay ganacsato waaweyn oo dadka boobaysa de ilaahayna waa kula xisaabtamaya aadamiguna waa kula xisaabtamaya taariikhdu iyada isqorta hadii ilaahay iraahdo marka cid kasta oo wax sifo sharci darra wax ku iibsata ama wax ku qaadata waxaan filayaa in dowladda lala xisaabtami doono waqti ay noqotoba